magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo kamid ah degmooyinka dawlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay shir uga socday laamaha mid kamid ah beelaha maamulkaasi shirka oo ku soo beegmay iyadoo ay socdaan dadaalo dib u heshiisiineed oo loo sameeyo beelaha Galmudug socdayna ku dhawaad 2 bilood ee la soo dhaafay ayaa looga hadlay arrimo la xiriir dib u heshiisiinta beesha iyo sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen beelaha kale ee dariska la ah magaalada Dhuusamarreeb ayaa waxa lagu waday in arbacadii la soo dhaafay uu ka furmo shirka guud ee dib u heshiisiinta beelaha Galmudug hase yeeshee waxa ku yimid dib u dhac lagu sheegay arrimo farsamo shirka Hobyo waxa lagu dhisay golo ka kooban 68 xubnood oo shaqadiisu ay tahay hogaaminta beesha iyo ka shaqaynta nabadgelyada beesha dhexdeeda iyo beelaha kale ee dariska la ah waxaana gudoomiye loogu doortay Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo xilkaasi uga adkaaday General Maxamed Nuur Galaala oo ay ku wada tartameen sheegay in Soomaalida badankeedu ay ka guureyso habkii reer miyignimada una guureyso reer magaalnimo taasina ay u baahan tahay hoggaan la jaan qaadi kara isbedelada casriga ah ee ka socda dunida gaar ahaan Soomaaliya Shirwac ayaa tilmaamay in hawlaha guddiga ay ku jirto in uu kala saaro siyaasiyiinta beesha ee doonaya xilalka kala duwan ee heer qaran iyo heer maamul goboleed isla markaana uu soo gudbiyo shakhsiyaadka u qalma qabashada xilalkaasi shirka lagu soo gabagabeeyay Hobyo ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo ay ku jiraan in guddiga la doortay uu beesha ku matalo shirarka masiiriga ah iyo go'aanada laga doonayo beesha in madaxda guddiga iyo xubnihiisa magaalada Muqdisho lagu caleemo saaro dabayaaqada bisha Oktoobar ee sanadkan in la taageero qabsoomida shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee lagu qabanayo Dhuusamarreeb in guddigu door weyn ka qaato dadaalada lagu hirgelinayo Galmudug ku dhisan shuruucda iyo qawaaniinta kuna salaysan rabitaanka bulshadeeda xoojinta hanaanka dhismaha dawlad goboleedka Galmudug oo noqda mid daahfuran ayna ku wada qanacsan yihiin beelaha oo dhan in beeshu ay beelaha kale u soo bandhigto kalsooni ku aadan inay kala shaqeynayso nabadgelyada horumarka iyo xoojinta qarnimada Soomaaliya taageerida dhismaha degmada Hobyo iyo adeegyada kale ee la midka ah iyo in gabi ahaanba Galmudug laga hirgeliyo guddi guud oo noocan oo kale ah kaas oo ay ku midaysan yihiin beelaha deegaanada maamulka oo dhan shirkan oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhami uu ka dharsugayay natiijadiisa ayaa go'aanada ka soo baxay waxa soo dhaweeyay dawladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada dalka iyo dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Galmudug guddoonka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalada dib u heshiisiinta ah ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka wado deegaanada Galmudug iyada oo guddoonku uu dadka reer Galmudug ugu baaqay in ay nabadooda ilaashadaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdulla Cawad ayaa tilmaamay in uu bogaadinayo dadaalada dib u heshiisiinta gaar ahaan dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu heshiisiyay beelaha walaalaha ah ee kala deegaanada Xeraale iyo Huurshe ugu dambeynna wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Caawa magaalada Dhuusamarreeb ayaa sheegaya in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu saacadaha soo aadan si rasmi ah uga furmi doono magaalada Dhuusamarreeb waxa magaalada laga dareemayaa ay wararku leeyihiin reyn iyo farxad ku aadan furitaanka shirka iyo waliba qabanqaaba heerkeedu aad u sareeyo shirka ayaa waxa furi doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaana ka qayb gali doona wafuud ka kala socota dawladda dhexe maamulada dalka igad midowga Afrika beesha caalamka saaxiibada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waliba marti sharaf